xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa taageerayaashiisu waxa ay beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa ku qabteen bannaanbax ay ku taageerayaan xisbigaasi. Wariyaheena Qadar Kaafi Muuse ayaa magaalada Hargeysa warkaasi ka soo diray. iyadoo weli Soomaaliland ay ka sii soconayo ololaha doorashada madaxtooyada ee loo qoondeeyay inuu qabsoomo 13ka Noofeembar ee isla sanadkan aan ku guda jirno, xisbiga mucaaradka wadani ayaa isku soo bax ballaarin ka sameeyay magaalada Hargeysa. Shacabiga ku dhaqan degmooyinka ay ka kooban tahay Hargeysa ayaa subax hore saaka isku soo baxay barxadda beerta xurriyadda, waxaana halkaasi kula hadlay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka wadani iyagoo uga mahad celiyay shacabigan isku soo baxay. waxa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee Soomaaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Salaam dheer geli maayo dhammaantiin, waa salaamantiin madaxda iyo taageerayaasha inta la daawanaysa inta fagaaraha ku suganba. waxaan idinka mahad celinayaa sida baaqa iyagii xalay toole aan u soo jeedinay aad ugu ajiibteen ee aad ugu heelanaydeen ee sidii fardaha aad u xakamaysnaydeen. anagoo caleen muuto nebi maxamed nebi kama dambayno, haddaba sharaxi igu dambeeyaa tahay, laakiin insha allahu noqon may sidee kursigaaad Qadir Rahman Maxamed Cabdillaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna musharaxa xisbigaasi, ayaa bulshada mahadnaq kadib u soo bandhigay qodobo ka mid ah ballanqaadyada haddiiba uu xilka ku guulaysto. sidoo kale waxaan samayn doonaa nidaam kala xadeeya ganacsiga, isla maana tartanka ilaaliya ganacsiga, cid loo xidhi maayo mana jiri doonto wax koota la yidhaaho dambe. waxaan joojinaynaa jannabiga wadanka loo keeno shaqooyinka dhallinyaradeennu qaban karto, badeecadaha wadanka laga soo saaro ayaan kobcin doonaa, waxaan suuqa u xidhi doonaa wax soo saarka gudaha, waxaan abuuri doonaa mashaariic loo yidhaahdo dhallinkaab oo shaqooyinkaasi loogu abuurayo dhallinyarada. Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.